xogeyaha qaramada midoobay Antonio Guterres oo warbixin ku saabsan Soomaaliya u gudbiyay golaha amaanka ayaa walaac ka muujiyay khilaafka wali taagan ee u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada hoos imaada dawladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu baaqan ku yiri, waxaan wali ka walaacsanahay inkastoo ay jiraan baaqyo iyo dadaalo joogto ah oo uu wado xogeyaha gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo xiriirka dawladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada uu wali yahay mid kacsan, ayuu ku yidhi warbixinta Antonio Guterres. Xogeyaha guud ee qaramada midoobay ayaa madaxweyne farmaajo ugu baaqay inuu dib u soo celiyo kulamadii joogtada ahaa uu la yeelan jiray madaxda maamul goboleedyada hoos imaada dawladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa madaxweyne farmaajo inuu soo celiyo soona nooleeyo madashii kulamada hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka si looga wada hadlo isla markaana hore loogu dhaqaajiyo arrimaha qaranka, ayuu yidhi Antonio Guterres. Guterres ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada inay si wanaagsan uga jawaabaan talooyinka ay bilaabeen in ay u soo magacaabaan wakiilo dowladda kala shaqeeya diyaarinta kulamada madaxda ay yeelanayaan dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedyada. Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV.